saraakiisha ciidamada AMISOM ee qaybta afaraad ayaa si buuxda uga raali geliyay maamulka gobolka Kiiraan talaabadii 15-kii bishan ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM uga hor isaageen. Guddoomiyaha gobolka Kiiraan Cali Jayti Cismaan way weheliyeen mas-uuliyiin ka mid ah maamulkiisa iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda loogu diiday in gudaha ogolaan arrimood uga qalif ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo doonaya inay soo dhaweeyaan wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dowladda iyo hawada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Salaad Omar oo Beledweyne u yimid in baaritaan ay ku sameeyaan wixii sababay shilkii ay ku burburtay diyaaradii 14-kii bishan ee ku dhacday arrimood uga qalif ee magaalada Beledweyne. Kadib is-afgarawaa soo kala dhexgalay guddoomiyaha iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti ee AMISOM awgeed ayaa sababay in guddoomiyaha iyo xubnaha la socday loo diido inay garoonka ay galaan, kulan saacada qaatay islamarkaana lagu soo afmeeraya dhacdadaasi iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa wada shaqayn dhex marta maamulka iyo saraakiisha ciidamada AMISOM oo lagu qabtay aqalka maamulka gobolka Kiiraan. Ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Kiiraan Cali Jayti Cismaan, taliyaha ciidamada AMISOM ee qaybta afraad, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka, taliyaha qaybta afaraad ee howlgalka ciidamada midowga Afrika AMISOM oo ku hadlaya afka ciidamada AMISOM iyo kan ciidanka Jabuuti, ayaa ka raali geliyay guddoomiyaha gobolka Kiiraan iyo maamulkiisa tallaabadii guddoomiyaha looga hor istaagay gelitaanka ribootka ugaas qaleef ee magaalada Beledweyne. Waxaanu ballan qaaday Koronel Cabdiraxmaan Riyaala xaalad inaysan mar dambe dhici doonin tallaabo noocan oo kale ah, islamarkaana maamulka iyo saraakiisha ciidamada dowladda ka dalbaday in la xoojiyo wada shaqaynta maamulka iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. intaas kabacdi waxaan saaka u imanay is afgaran waa yaroo dhacay maalintii arbacadii, guddoomiyahana laga soo celiyay raboorka inaan ka raali geliyo horta ugu horeysta guddoomiyaha wixii ku dhacay. Inkastoon ku talagalsanay arintaas inaan gudaha iyaga ku xalilo, shaydaan naga hoos qaaday uu barta bulshaha geliyay. Si wixii bartaa bulshaha geliyayna waa isla baari doonaa. Imikii haddana aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay guddoomiyow. Waan kaa raali gelinayaa anigoo ku hadlaya magaca ciidanka Jabuuti iyo AMISOMba. Marka xigta inaan isla meel dhigno si ayna waxaasoo kale dib ugu iman iyo wada shaqayn wanaagsan si ay u socon lahayd aan ka wada tashano annaka iyo maamulka gobolka. maantii wixii ka dambeeyana hore u socod mooye inaan dib u dhac nagu iman, waayo hore baan u soo wada shaqaynay waqti badan. Xagga aan joogno inaan hore uga sii kacno mooye inaan dib u dhacno ma rabno. Wixii afgaran waa iyo heyibaada dhexdeenana inaan ku xalin laxaafadda hoosteeda wixii dambe inayna iman aan rajaynayno ayaan rajaynayaa. General Saalax Yaquub, abaandulaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa soo dhaweeyay tallaabada raaligelinta ah ay bixiyeen saraakiisha ciidamada AMISOM, waxaana uu soo jeediyay in la xoojiyo wada shaqaynta maamulka iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Waxay dhacay in hore loogu socdo guddoomiyaha iyo saraakiisha amniga waxyaalaha ay tabanayeen halkaas inay ku dhammaadeen, dabdabana ay u dhici doonin hadda kadibna loo gudbi doono wada shaqayn wanaagsan iyo in hore loo socdo oo qof walbaba uu garto waajibaadka loo idmaday oo u joogo. Guddoomiyahana mar kaleente walow ay hawshaasi nagu wada dhacday, haddana si gaare maadaama mansabkii qaranimo uu hogaansan yahay isagana waxaanu leenahay ka raalli ahaaw. Guddoomiyaha maamulka gobolka Kiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Mudane Cali Jayti Cismaan oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Kiiraan ayaa sheegay in ay ka aqbaleen saraakiisha ciidamada AMISOM raaligelinta ay ka bixiyeen falkii 15-kii bishan afaaf koore arrimoodka ugaas qaleef ee magaalada Beledweyne ka dhacay. Waxaana uu ballan qaaday in ka maamul ahaan ay xoojin doonaan dhankooda wada shaqaynta ciidamada AMISOM horeyna ay si wanaagsan ugu soo wada shaqeeyeen. dhacday 15-kii bisha waxaa la yiraahdaa hadday wax dhacaan say u dhaceen lama yiraahdee maxaa laga yeelayaa la yiraahdaa solution-ku waa maxaa laga yeelay. Waxaa laga yeelay in raaligelin laga bixiyo waana lagu filan tahay, waayo garticiil ka yeeshay wax la yiraahdaa ayaa jira.
وحاله يلا قرت الخياش قف كمرك اللي سجونا وحبش يجين ووها وطبعا يا أنكرين وشيقو مرك الله كرتنا قدر كهالله إلى طلا يا وحاسا يقول له إن أنا ونوعات إن أنا نقول إلهي أيام كم جن قلنا وحان قبلنا ولا لهم ووش جنوا نقدر هالجري كأم ضهان يا كشخص أهم با وأنا نقول فلنتا وأنا قادر وأنا دور تاسي وغضب tan labaadna waa job description iyo habkay u shaqeynaa iyo wada shaqeyn iyo iska u sidii laaha taasna waanu ka wada hadalnay waana awalna waa wada shaqeyn jirnay mushkulana kaba jirin waana wada shaqeyn doonaa hadii Allaah idin marka laga reebo dhacdada 19kii bisha dhacday ama aan xilhayo ama aan xilhayne waa wada shaqeynayna ciidamada amni Soomaa ama kuwa heel wala si ka dhaw ku amni Soomaan u wada shaqeyn jirnay waan u wada shaqeyn doonaa hadii Allaah idin cid kasta oo waxaasi gaareen ama maqashay arrimaha noocaas ah dawa war xumo lagu waa waxaan leenahay waa xalal dhalay ciddii wax tabatay annaga idin qaadnay adina qaata qaalin xumaas maalka case Telefishanka Somali News, Beledweyne.